intii aan maqnaay lamaadun geey hadallo xanaf leh oo dadka reer koonfur galbeed la ka jaayfaysaday dowladnimadii walaan ku dhimaay midnimada Soomaaliya caqabad ku hay oo ku weeray magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii ay ahaayeen eed iyo eedyan ka xuma waana wal ceeb ah caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ah oo hata lafado la hirgeliyey ana qaada caqabad ka ah dadka reer koonfur galbeed damiirsho taladiyo iyo amnisho iyo arag walaalii oo arag soo ah yaa sheegay sida walan dareeraan yaa ku hadlay xaqayn leeyin waana walaa in sheegayna dawladda iyo dadkii qusaytay yaa kula hadlayn dadkii bokool ku hadlay in aragtidi runta la qiyeebay oo la qiyeebay oo la ka erow wadari ma ihiidi shahaadada wadaniga dadko qaasir biyaan nasiib darro kaleedo wadaniyadda walan dhalade hobo Soomaali nima jarta wadaniyad jarta dad kun reer koonfur galbeed yaa ka bilaawadaas iyona ka dhamaadaas aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaasiin la qabna waana siin garaawaana waana siin garab taagana insha allahu tacaala intaas kadib walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee koonfur galbeed matalaayay oo damiirka dadka shacabka reer koonfur galbeed taageeri oo la ka handadii la ka xumaayay la ka ceebay eed iyo eedan mahadsiiyiin xildhibaano koonfur galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano soomaaliyeedu soomaalinimada madal ku taboona dad reer koonfur galbeedu weli matalaayayna shacabka iyo hadaleen iyona taageeran iyona mahadsiiyiin taariikhda qoraasa oo baad dheegi jirtay tumii sidiid SYL unugeeka wali SYL in haash 25 tii xilliban ee koonfur galbeed ee hansuruntii koonfur galbeed hansuruntii dadkii shacabka ay taageertii wadaniyadii beenta ay taylis ku xuxiyay diidi yaan hambal yeeyana wali alna koonfur galbeed garabkii uu mahadsantiin waajibkii aad gudateen xasaanad isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsii oo xasaanad qabiil kale siin ku qaadi karo ma minnimo iyo soomaalnimo yaal iska la roog hoob la diidoona wal shan tabeel lan walba nan beel ka dhalan ma la beeliisan intaas kadib wali ha ka gabagabeeyay dadka reer koonfur galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo isku tahashi amnisho inta ladaan mustaqbal shoobka taladaan horumar shoobka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culumi iyo caama iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaan guul Ilaahay idan sheegay koonfur galbeed iska taladaana amnigaano ka taladaana amnigaano inta ladaana mustaqbalka anagu inta ladaana midnimada anoo inta ladaana meel uu geedno inta ladaana eed iyo eedan mahadsantiin hadda waayo fayle insha allahu sheekaysan doono eed iyo eedan mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.